عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي وإذن سلامي سوح ونكسن مالين قروح بدن ما شاء الله يا ناس وحيني هاي ساعة قرع قفيف قرع قفيف مركين كده بطاط لين دوا بس شاس لين دوا سليم مجان لين كليها كدي من عنجر تعلن جرجر ربا ساس لها قرع قفيف سيتي هنا دينك حال الدين عافمات كينا وإذن حين سو والله مالنتي مالنتي كسي ديربو I love you عملنو والله واني جعلانو يعني والله بلاي تلانو ويلشا يقدرن سين حريس اي وليهين اسكابلو سي وحرينهين اسكابلو ايه سنو ومحال عادي ستي إناد ويليغا اسكابلو أهاتا أني واكا ديدي او يا اوي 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 اسكابلو نيمو أني غمو أبوغين شكدان اسكابلو واي اسكابلو وحان كوسو بي قرع قفيف هاد كنا حديدي ويا وي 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 يا ناس وحاليري اسكابلو دا لي دانيسا هادي قبلي هيدان اسكو مشخولين او اسكابلو دا يدي دان بلا سوفيرينين انا اي انفعايا اندها نور كودا وا كي جوغ وحان كودا هي دالك اي كي جوغ دي بدب انا هو قامي هودا هادان انتلاك اسكابلو واي اوي دونتا والله هاد سبسكرايب كو ايدي دنت هي مركان بنت والله واد اي اوي هي الله يا ناس اسكابول دم هي عاوني جرت الله يا باي او ادهن حد با اي صار صاحب كيكيو صاحبان هاي اسكابولا تهي ايا اسكابولو مرك اي صار نو اني هاد ملايان سو ودا اسكابولو دو اروني هاي فاميلي دو اروني هاي اسكرورنا كلا رورنا كلا دحنا الله ملايغاس isbaas isuga isuga cunto cadaan waxaan idin soo wada rumaans marka saas afka ugu qaadinaan ku iri meesha waxa nin walba kursigiis inuu ka dhacaan ka cabsa saaxiibtina keen inay ka dhacdo hallo halay sugo ha i dhagarsanina ha i degdegsanina waxaan ku jira media waa wax yar waxaan rabaa iskaabulka inaan caabiyo insha allah gabadha soomaaliyeed walaashay xabiibti waan ku jeclahay indheega tahay indhaha nuurkooda tahay xabiibti اني ما كامار مكراي قبر لا انتت اوار واي حبيبتي اديك انا كنت جعل هاي اصحاب ارلادي هاي بوقتي دمانتين سلامنتين هير امريكا سين كو قبا كوم ديغين قروح ده بدن قابكا ايسو دبيسين قابكا ادهد نو سو بوق واني سو بوقدا اني انا ايسو انتي بكوم دي هرتو حني شيغا ام بهاني حماد ام بكوم دي اي ايسو قرا والله انت نيغ سو دبا غلو waxaan leeyahay horta youtube ma leeyahay ugu dhufu bacaydiis gadaal u dhig qof walbo isoo booqdo hadii meel laga fiirihaayo jirto ha soo fiirsado yaana subscribe u tah waayo waa i caayhe walaashay ya tahay anaa luuq soo gala caloosha ay hore dika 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 kala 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 lay kala ku dikta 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 dika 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 waa ku soo saara maxaa iga halays caayda ma korkeega ma coos soo baxa marka dhamaantiin waa idin jeclahay quraac qafiifan soo wada iskaabulada uroon isla la daawano insha allah iisay ku soo baxdo haddo ilaani gaarsi digidigidigidigidig kala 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 lay kala kay meeshan waxaan ka salaami rabaa dhamaan heer marka dhan waa soo gala kliiban soo raads aan soo suubi rabaa heer markan raads rabaa dad iga dhumay ayaa maanta rabaa heer marko inay ii soo raadiyaan heer jilib marko kulli heer jilweed ay ku socotaa sheekadan heer marko waxaan ku dhahay heer baytras heer ceel hindi heer ceel bashiiro waxaan ku dhahay maxaan ku dhahay heer caruush kulli waa soo salaama sheekan ka rabaa dad iga dhumaa aan rabaa inay ii raadiyaan oo baafin ah insha allah waa idin soo galaa hooyo macaan khadiija abanuur adna waa ku salaamay iisha habar yare waa ku salaamay kulligiin war waanii soo galaahaan ku waa igu xiran tihiin waa igu xiran heer sacuudiyan bashaale arkayba bismillah luule iigu dambeysay luule afar sane iigu dambeysay shaale waxay tiri adoo meeshaas rooraayaan kusoo qabtay alloo saamaan bacaan u naqday luule ka salaama xabiibtii komitigaaga quruxda badan adii walaala aragi ilaahay kheyr siinsii maasha allah tabaarakallah iya saas baba anan roore maxamed guudo oona dadkii
dhabo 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 inkata taabada inkata taabada hanis nagadaan asxaabta hanis nagadaan maxamed guudow south africa oo aad roogta dhay inka si abowa oone dadkii okay heer arlaadi dhabo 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 alaabta ka dhadhajiya horta foolbu ha quraac khafiif haysiin wada wallaahi awasan yaawasan ka eri afka galanta saaradaasan hanagade hanagade maasha allah asxaabta baradhadii waa jarjartay een saliidii waa ii kulaatay maasha allah kasto bismi illaahi raxmaani raxiim ilaahu nimooti wiilka iskaabulada iskori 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 asxaabta inta suleemigian kusoo jarjartay yacnii suleemi yurub dadka jooga wax kale umaleynayaan waa kana alaabta turkiga aan soo jarjartay markaan soo jarjartay basal yaraan soo jarjartay inta waxaa ii fuula bir waa bagdunes kabsar caleen iyo bagdunes ay kala tahay kan waa bagdunes alaabta kabsar caleenta u eg marka kabsar caleen waa ka gadaala ugu dari rabaa lesbarahaya lesbarahaya walaalka iskaabul waxa isleeyaanaase halahaan maan ka bixi karaa abo waa ka bixi kartaa haddaa naftaada jeceshahay halahaan waxba ma kula ah suleyma aad suuq ka soo gatay inaa aniga ii walaaqid haddaa hool ka dhigtid waa adigii damiirkaaga saaxiibkee saaxiibkee adigii damiirkaaga saaxiibo haddiiba waxaan aadan beesada ka soo gaday ee aadan wax waxayse karin saaxiib adigii nasiibkaaga adaa isdilinio niyow cabaadkaagii usoo gaarin iskaabulo cabaadkaaga iga daa adaa iska naxeynine war waxaa lagu dhehe hooydaa kuuma joogto aabbaha kuuma joogo yurub eedde male aayo male arxam male war iska nax naftaada ka naxniyo korkaa iga horine korkaa iga horiseeniyo saaxiibo caadi iska dhigniyo maraxaa iska dhigoosaano war niyo korkaaga ka naxniyo maalkaa soo shaqaysniyo korkaaga war ceertaada haddaa shaqaysta war calooshaada gasho war qabriga qabriga hal karfinaa la aadeeniyono cunno intaa nooshaa maraxyo war niyo saaxiibkeeyo caadi iska dhigyaaqa war caloosha ay horis wallaahi bilaatila basala inta ku shubanaynaa asxaabta war niyo saaxiibkee inuu iska naxamarabo iskaabulka war maalin kasta isaan uxakaarina isna xuli yaa naase halaha maan ka bixi karaa niyo anoo biyo ya iyo waxaa isku walaaqday leeb arkaa briis war niyo dabeecadaha iga daa saaxiib saaxiib dabeecadaha iga daa saaxiib nafsadaada ka nax waa iga yaabisi niyo maasha allah asxaabta baradhada waa ka dejinaynaa insha allah basashii waa kanaa ya alaabtaanaan ku shubayaa iu kalaankale ahaab iu kalaankale adoo oodkac kalaankalanaa lahay niyeyso niyeyso inaad xirooday ya ood oodkac karsanaysid maasha allah wiilasha soomaaliyeed waxaan ugu aad aan hadalkooda u hayaa qaabkii wax loo karsado si fiican ma u yaqaanaan haddana briis bii lagu kariya iska cunaan maskiiman waayo shishiid yaraan ku daray asxaabta alaabtiyaan dhac ku siinaa toontiyaan jag ku siihaa cusbada ka yaray maadaama suleemiga oo wada cusbo yahay cusbada ka yaray haya waa kana maasha allah baradhadiina waata asxaabta keliya waad soo diyaarsanaynaa wax kale noo dhiman ma jirto kasiriisa biya u celinaa sidoo isku dhexgalaya kastaas biya u celinaa maasha allah dhacaan dhacaana ileen adiga rabtaa muufada amba canjeelada aa ku cuntid beer oo dhiig la fadhiisiyey kaaga fadli badan maasha allah asxaabta asxaabta alaabtan waa lagu afuri karaa waa afur isku dheelatiran yacnii soomaali wax badan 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 ay iska jecesha anina waxaan jeclahay markaan saddex meel wax idinkaga soo shubo inaad ku qanacdiin oo indhaha ku nuursatiin oo saddexdaas shay oo qaqafiifka aada iskiga afurtiin maasha allah asxaabta waa deminaynaa caadiya u deminaynaa insha allah maasha allah asxaabta quraacdii quruxda badneed oo dhacaankeedana quruxda badnaa waa kaay maasha allah suleemigiiyo quruxda badan dhacaankuu leh adigoon qaliilkiisi cunin waa ujeediin maasha allah tabaaraka allah asxaabta bataatigiyo si fiican u karay waa ujeediin maasha allah tabaaraka allah hallo warmaa galee naqanaa iskaabulo canjeeladaas aad ku cunaysaa waa kuu soo jarjaray dhib kuuma rabi inaa cuntidaa rabaa maasha allah
عنجالدااس اسكابولكا ايا اوسو جرجر ما شاء الله انو عونو ولالكي غالي ادان كانحا قبديهيغان كانحا سومال انان كانحا ادي ايدد علوش اي هرسي كسو دباد اصحابته ما شاء الله قراع قفيف اه قروح بدن او فيتامين اه او وحان كو ايري ولالكي سومالي مركو عونو نفس ديس اوسو نقونيسو ان سوبيي وانو كما هاد سنتين قابو شدين قروح ذا بدن يا هير مركا عليا با فرسمدان هبرتيا اي ودشي ميدكو ماله مركا عدي ميدكو ماله مركا عدي مسلمين تدماناس منين كود يا هاي مسلمين تدماناس منين كود يا هاي نوم بارديا حيسا وينو قبا عيل بشير وان حيسا وينو قبا يا عيل هندية حيسا وينو قبا يا ما شاء الله تبارك الله روحيس مركني والمرح ذا هير مركواي نيو سبسكرايب كوسارة مرحة تيو لاي بلاد لاي قراع معان بدن او قفيف اه مرول بإذن دير قلسو إيه يا ناس اوفيشيال واو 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 متكو مالهي مركة عدي متكو مالهي مركة عدي مسلمين تدما ناس منين كود يا هاي مسلمين تدما ناس منين كود يا هاي يا مركة عدي منين عثمان نكي موضة منافقة يا دان مودي منافقة نقوعنا يا ما شاء الله واو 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 واو, واو. عادي ما أها أصحاب تواكاي كسود بادة قرع قفيف قروح بادن يوه يا ناس أوفيشيال بليز هدا داركتي سبسكراب ده لايك ده شير ده كما دينينا لو داك أني غور رالي أه أدي غور رالي أه أنكود دعينا يو وعن جيلو عن صو جرجري إذن كا إذن صو جرجري أه ده أفكا إذن جلشي واو إلى اللقاء.